السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي هبونو هاجاك سندا وديال كشر دوادا وركعي رها واتسيتو سوغدا وتان تلفشن كسيين حرنتي سدحي وكل اي هاي مقالة عاصمة داه نيروبي وحانا هاي عبد الفتاح رسعيس عقا الدهب قضبدا آن دون كوغو هاي وركا نعي رها دا وديال وحا غيب كان نغندونا هديا الله ورالي كان نغضو ريال مدريد او غرون لوغا سو عيريي غوبي تانكي غول هيا دافيد ديك هيا بالسي غوريغا جلسيا ايي جنبر اقدكتين اياغو او كرارغاتي ان اي كوليتيغا سو قبتان غول هيا كيبا اي سي ميلان وحا اي هواتي او اينا هار كردغاتي اونا نغلاتي نتيجوين اسوغو دفن غول دروين ايا غرب داع غوشينا وحي كفوشي جيت فيديز aba joogta halkaas macallin Pochettino ayay ugu baaqeen in uu banaanka soo istaago si ay u baayaan maamulaha maareeyaha iyo miisaamaha kubada ee garoonka Camp Nou oo kor ugu hadaaqay in uu karkar iyo kulayl yahay kubad weerarka ay soo kobciyaan kurayada Manchester United dana heega ma ahan ee iga daaya warkooda Jibrin oo dahmadow iska saaray daaqadana ka dabooshay dayactirka lagu sameeyay garoonka ay City gali doonto habeenka Champions League Manchester United ma maareyn karayso musiibada iyo mucjisadiisa gaarka ee Messi xitaa hadii ay soo carbuntaan Maldini Cannavaro Istam iyo John Terry qodobada iyo qodob kale oo aan idin qarinayo ayaad ku daawan doontaan wararkan ciyaaraha hadii la waraali ka noqdo xagga farsamadu waa jadiida waxaan ahay Cabdi Fitaax Ciise Cagadahab marka la ku soo dhawaada wararka ciyaaraha isyana marka la waxaan daawadayaal waxaan ugu dagaalaynaa qaybaha ugu horeeya wararka ciyaaraha waliba waxaan idin kugu hayaa qodobada xiisada badan aan sa idin kala qondayee qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Real Madrid oo garoon looga soo ceyriyay goobitaankii gol haya digaya balse Chelsea ayay gember agdigteen waa guriga Chelsea iyagoo u karar qaatay in ay kulaytiga soo qabtaan gol haya Kepa Real Madrid wararka laga helayo ayaa markaas waxay soo tabinayaan in goolhayaha Chelsea Keiba ay diyaar u tahay naadiga Real Madrid in ay soo qaadato xilli ciyaareedkan ka gadal markii ay Real ku hungowday in ay hesho David De Gea Herrera Spain isla markaana Manchester United u maamula qaybteeda goolhayanimada La Liga naadiga ka tirsan ee Real Madrid ayaa iyadu waxa ay markaas 3 jeer isku dayday inay raadiso goolhaya David De Gea balse way ku guuldareysatay bedelka goolhaya De Gea ayaa ka dhigan in Kepa hadda uu macallin sanaday sidaan indhaha la raacayo si uu u keeno garoonka Santiago Bernabeu marka la fiiriyo hadda naadiga Real Madrid ama Mourinho iska waxa garoonkeeda u jooga Thibaut Courtois Keylor Navas iyo Luka Zidane oo saddexdooduba ah gool hayaal taa ayaa ka dhigaysa in markaasii uu intaaba ka doorto macallin sanadin Zidane in uu Kepa u gacan haatiyo isla markaana uu soo saldhigo garoonka Santiago Bernabeu fiiritaanka ama eegitaanka ciyaarahan Kepa ayaa ka dhigaysa in sanadin Zidane uu aad u qudareynayo helitaanka ciyaarahankaas majalada la yiraahdo Team Talk ayaa warbixintaas daabacday 42 sano jirkan ayaa isagu xil ciyaareedka hadda la soo dhaafay ku soo biiray garoonka Stamford Bridge isagoo daqli waaliye ugu soo biiray garoonka oo ka dhigan 72 milyan oo pound inuu ku soo cagadhigto garoonka haddase wuxuu waajibaad ahaan gutay 44 kulan oo dhamaan tartamada naadiga Chelsea uu gool haye Kepa u saftay si kastaba ha ahaatee dabcan marka la fiiriyo macallin Mauricio Sarri oo ah maamulaha naadiga Chelsea iyo goolhaye Kepa xooga isku fiicnaashahoodu wuu hooseeyaa markii laga soo bilaabo dhacdadii koobkii Carabao Cup finalkiisii oo ciyaarahan uu diidaba in markaasii garoonka uu ka soo baxo goolhaye Kepa Real Madrid ayaa iyadu waxay aad u xiiseynaysaa in ciyaarahankaas ay kula soo wareegto waa Kepa 10 milyan oo pound balse naadiga la yiraahdo Chelsea oo dareentay in damac ahaan naadiga Real Madrid ay ka go'antahay in goolhayahan ay hesho durbaba waxay bilaawday Chelsea inay dhinacyada daydaydo isla markaana ay dooqato in midkood ee garoonka kanto labada goolhaye ee Jack Butland iyo Nick Bob ta kuwa oo beddel u noqon kara
ciyaaryahanka la yiraahdo waa goolhayaha la yiraahdo Kepa. Real Madrid ayaa iyadu waxa la xiriirinayay xilliyadii ugu dambeeyayba in Manchester United ay ka soo qaadan doonto goolhayaha reer Spain ee David De Gea, balse aad ayay u adkaatay in heshiiskii De Gea uu dhaco isla markaana uu Santiago Bernabeu soo De Gea ayaa isagu hadda waxaaba loo sii kordhinayaa xagga mushaar qaadashada ama daqli qaadashada toddobaadkiiba gegada Old Trafford Square uu ka qaato, iyadoo hadda si ciyaaryahanku uu ka walaacayo in markaasi uu qaato 350,000 oo markaasi pound toddobaadkiiba. Laakiin adigu waxay isku dayaysaa waa Manchester in ciyaaryahankan ay sii dheerayso qandaraaska uu Manchester United kula jiro. Paris Saint-Germain ayaa iyadu waxaba lala xiriirinayay in marka David De Gea ay raadinayso, balse Real Madrid ayaa iyaduba horey ugu hungowday xilliyadii ugu dambeeyay helitaanka De Gea, balse Real hadda waxay qudaraynaysaa in ay goolhaye Kepa garoonkeeda keensato. AC Milan waxay huwatay oo ayna har ka dhigatay una nuglaatay natiijooyin isugu dhafan guuldarrooyin garab dhaac, guushuna waxay ka fuushay geed fidis. Haba joogto halkaas, macalin Pochettino ayay ugu baaqeen in uu bannaanka soo istaago si ay u baayacaan. AC Milan ayaa isku dayaysa in macalinka la yiraahdo Mauricio Pochettino in ay ka soo qaadato naadiga Tottenham Hotspur isla markaana garoonka naadiga AC Milan la keeno macalinka, iyadoo la leeyahay 300 oo milyan oo pound ayay markaasi majaladaha qaar qaateen in macalin Mauricio Pochettino lagu keeni doono naadiga AC Milan. Naadiga Rossoneri ayaa rumaysan in macalinkan reer Argentine uu beddel u noqon karo macalinka wax badan aan u qaban naadiga AC Milan ee Gennaro Gattuso, taa oo ciyaaryahanka markaasi waa Gattuso. Macalinka Gattuso waxa la leeyahayba waxaa markaasi dib u dhac lagu sameyn doonaa ama markaasi isagu la soo gaabin doonaa qandaraaskiisa lacag walba ha ku kacdee uu ku joogo naadiga AC Milan, waayo macalin Gennaro Gattuso ma uusan u horseedin in naadiga AC Milan ay bandhig fiican sameyso isla markaana afarta sare ee horyaalka Talyaaniga ay qayb ka soo noqoto. Majalada la yiraahdo Mirror ayaa muujinaysa in Gattuso lagu bedeli doono, welibana lacag fiican la siin doono xitaa qandaraaskiisa haddii uu diido yiraahdo waa dhamaysanaya. Waxa ay markaasi marar qaadanaysaa arrin ah ama qoraal ah in Gattuso lagu baayici doono ama lagu fasiqi doono heshiiska uu ku joogo naadiga AC Milan lacag walba uu sheegto macalin Gattuso, taa oo ka dhigaysa in naadiga AC Milan ay hadda diyaar u tahay inay qaadato macalin Mauricio Pochettino. Pochettino dhankiisa wuxuu yiri San Siro, naadiga ka ciyaarta waa naadi weyn, dabcanna waxay ka mid ahayd hiwaayadaydii macalinnimo, naadiyada aan jeclaa inaan layliyo. Waxay ka dhigan tahay inay fursad u tahay AC Milan in macalinka uu ku biiro, walow macalinkaas ay aad xilliyadii ugu dambeeyay ama 12 bilood ee ugu dambeeyayba ay aad u raadinayeen naadiyada Real Madrid iyo Manchester United, walow aysan behelin labadooduba. Milan ayaa iyadu hadda waxay ku faraxsan tahay fursadda ah in macalinka ay soo qaadato isla markaana Pochettino uu qayb ka noqon doono hormuudka naadiga AC Milan isla markaana hore uu dhaqaajin doono, laakiin weli waxaad moodaa in heshiis ahaan macalinka ku soo wareegitaankiisa garoonka San Siro in wax badan ay ka dhiman yihiin, balse majaladaha qaar waxay leeyihiin hordhaca hadalka macalin Pochettino iyo naadiga AC Milan mas-uuliyiintooda ugu sarreeya wuu furmay una socda. Maamulaha, maareeyaha iyo miisaamaha kubadda ee garoonka Camp Nou ayaa kor ugu hadaaqay in uu karkar iyo kulayl yahay kubad weerarka ay soo kobciyaan kurayada Manchester United. Ninka la yiraahdo Sergio Busquets ayaa isagu waxuu leeyahay wajahitaankeena lugta ugu horeysa ee naadiga Manchester United Champions League wareegiisa 8-daadka, dabcan waxay ka dhigan tahay kulan aad u cajaa'ibtiisa leh. Wuxuu yiri Busquets, dabcan waxaan wajahaynaa Manchester United 8 sano kadib 4 kulan ka tirsan Champions League. Sergio Busquets ayaa isagu wuxuu soo jeediyay yiri Manchester United qatarteeda weerarku wuxuu saameyn karaa in naadiga Barcelona ay isaga harto koobka dhagaweyne ama Champions League. Sababta aan u dalisanayo, ayuu yiri Busquets, waxay tahay ciyaartoyda Manchester United hanaankooda weerarku wax sahlan ma ahan, waxaana isleeyahay waxay u baahan doonaan shaqo badan oo ay sameeyaan daafacyada naadiga Barcelona. Barcelona ayaa iyadoo laga soo bilaabo
جانواري سدحي لباتن كيدي وحي قولي ستي كو يتبان كلان شان كلان بربر دعايي قشي لح يتبان كلان او إلا ما وقتك سلقا صوب بلابا إعيارتن ناديق بارسلونا مجيسا يونايتد دان كيدا ريكور في عان أيه ستا كدب مركي ديسمبر لقو ريجيي ماموليتان كان ناديق مجيسا يونايتد سيكم ملقارها معلن أوليغانا سلشي وايو انتا مركا لقا صوب بلابا ديسمبر إلا ما مانتا وقتك لجوغو مجيسا يونايتد أفرتي دي كولان هدا أقدام بيسي وحالو في ريابا إني عليس فربادان هيستو ما داما سدح قول در رأي وجرتو أفرتي كولان أقدام بيسي مجيسا يونايتد United ayaa iyadu xoogaa hanaqaad yar sameysay buu yiri Nicolai Radbosketis kadib markii Ole Gunnar Solskjaer loo dhiibay. Dabcan maskaxdeeda kuma hayo in banoonigu uu noqon karo mid Manchester United mar walba ag yaala, laakiin waxaan dareemi karaa mararka qaarkood in ay jiraan farsamooyin naga wanaagsan oo la iman karaan xiddiga Manchester United. Bosketis ayaa rumaysan oo wuxuu leeyahay weerarka Manchester United iyo hanaanka banooni ceyrintoodu aad buu u sareeya marka loo barbardhigo naadiga Barcelona. وحان أرقنا بو يري وابوز كتسي بالحصوص تباقي سنتي جغمان فرصة دي في عناد أما ويركي كونتر أتاقاها ومن جيسا يونايتد ويلشو دلن يرادها يكسو سميين تاسو مركاسي مركاسي داليسي إن من جيسا يونايتد يصو بحدا وريقا سيدة دماتك إجامبيون ليغا وحوينتا كودر أي بوز كتسو يري دابعان ها دي آد سميسو قلداد ولغا فايدي سندونا يونايتد أيا إيادو وحالالي هاي Manchester United maba aysan la kulmin ka gadal waayihi finalka Champions League labadii 2012kii xilliga oo macallin Pep Guardiola uu hoggaanka u hayay naadiga Blaugrana. Dabcan waxay ka dhigantay Manchester United in finalka Champions League jabka looga shubtay. Waxay ahayd waqti buu yiri Busquets, dabcan waqtiga waxaa noo muuqatay awood iyo dardar aan lahayn, haddase ma xumin oo bandhigana uu fiican yahay. Fikraddeydu waxay tahay inaan u ciyaarno si wanaagsan oo waliba heer sarra ah markan garoonka galno si muuqatana aynu u ciyaarno bandhigeenuna uu noqdo mid aynu ku tiigsan karno guulaha aynu markaasi ku taamayno. Danahayga ma ahan ee iga daaya warkooda De Bruyne oo dah madow iska saaray daaqadana ka dabooshay dayactirka lagu sameeyay garoonka ay City gali doonto habeenka Champions League. Kevin De Bruyne ayaa isagu wuxuu leeyahay kulanka Tottenham isla markaana aynu ku wajihi doono garoonkeeda cusub ee Tottenham Stadium waxay ka dhigan tahay buu yiri dabcan inaysan macno badan aniga ii sameyn doonin ku dhicitaanka aynu ku dhici doono naadiga la yiraahdo Tottenham. Isla markaana waxa uu sheegay in naadiga Spurs ay tahay naadi weyn balse garoon la soo camiray lana qurxiyay. Wuxuu De Bruyne ku sheegay inuusan macno badan xaggiisa u lahayn. Reer London waxaa leeyahay naadiga Tottenham ayay aad u taageeri doonaan maadaama Tottenham hadda ay is wajihi doonaan waliba toddobaadkan ay is wajihi doonaan naadiga Manchester City kuna ka tirsan Champions League. Spurs ayaa iyadu waxay taageerayaashoodu qabaan aragti ah garoonkooda weyn inay wax badan ku qaban doonaan habeenka Champions League ee naadiga Manchester City ay soo jihi doonaan balse De Bruyne ayaa yiri wax macna ah ama farqiya ma keeni doonto arintaas. Wuxuu yiri De Bruyne wax iiga jira male garoonka hadduu cusub yahay ama la qurxiyay. Waa Belgium banooni sameeyahooda waa De Bruyne wuxuu sii raaciyay wax kaloo iiga jira male aniga hanaanka ciyaartooyda naadiga Tottenham ay soo haystaan. Waxaan huganti u hayaa inaan ciyaari karno banooni fiican haddii aynu wax walba iska indhasaabno isla markaana ujeeddadeena ah guul inaynu gaarno aynu diiradda saarno. Qof walba hiba wuxuu ka hadlayaa maantay garoonka cusub ee naadiga Spurs. Dabcan waa garoon fiican, qof walbana garoonkaas uu taminayaa inuu ku ciyaaro. Laakiin taageerayaasha naadiga Spurs ayaa iyagu ku hanweyn buu yiri De Bruyne in ay kulanka guuldarro na gaarsiin karaan. Balse waxaan ugu aaminsanahay Wembley 80,000 oo taageerayaal ah waa 80,000 oo taageerayaal ah ayaa soo xaadiray. Haddase garoonkan waxa soo xaadiraya 62,000 oo taageerayaal ah. Dabcan waxa dareemi kartaa Ole De Bruyne farqiga u dhaxeeya Wembley iyo garoonkan cusub ee naadiga Tottenham. Muhiimadu waxay tahay in kulanku uu adag yahay. Dabcanna waxaanu inagu ku fikireynaa si wanaagsan inaynu u ciyaarno wax fiicanna aynu sameyno. Muhiimadu ma aha buu yiri De Bruyne inaad aaminto wax aan meesha oolin. Haddase ima muuqata wiil De Bruyne cashiro badan oo aan ka baran karno waqtiyada adag ee soo wajahaya naadiga Manchester City. Ma jirta buu yiri waxba. Waa 27 sano jir De Bruyne. Dabcanna wuxuu yiri naadiga ciyaartooyda jooga hadda wax ciyaartooy kala duwan. Waa sanad duwan oo sanadkii hore aan la mid ahayn. Ciyaartooydu waa kala bandhig duwan yihiin.
marka loo fiiriyo xilli ciyaareedkii hore ama sanadkii hore bandhigeena aad buu wanaagsanaa. Dabcan hadda wax aan dib u dhac uga sameynay wixii hore ama sanadka hore aynu qabanna hadda ma jiraan. Haddaan horyaalka u tartami karno, FA Cup finalkiisii joogno, Champions League qayb loolana ku jirno, dabcan waxaan dareemi karaa cashar hore oo aan wax badan ka baran karnay maba uusan soo marinay. Hadda aan la falgalno dhacdooyinkan soo wajahaya kubadda cagta ayna barayso. City ayaa iyadu waxay si tartiib ah uga soo mooday oo markaas finalka uga soo gudubtay naadiga Brighton, kulan markaas isagu ka dhacay garoonka Wembley sabtigii, FA Cup ahna ka tirsana. Taa oo macallin Pep Guardiola uu yiri dabcan culayska ugu badan aynu saarno horyaalka Premier League. De Bruyne wuxuu intaas ku daray uu yiri ma jirto wax badan hadda oo aan ka fikiro oo ku saabsan kulankaas, laakiin muhiimaddu waxay tahay qof walba hayba inuu ogaado wax walba oo ka jira kubadda cagta iyo naadiga Manchester City kulamada waaweyn oo ay wajahayso. Dabcan ma jiro waqti badan oo aan nafsadeyda uga sheekeeyo waxa nagu soo wajahan, waxaan ka fikiri karaa keliya waxa dhacaya afarta toddobaad ee soo socda. Dabcan waxaanu u soconnaa innagu waa Manchester City ahaan haddaynu nahay De Bruyne sidaa buu leeyahay, waxaan u ciyaari doonaa si aad wanaagsan talaadada. Dabcanna waxaynu rajayn doonaa oo rajadeennu tahay in aan kubad wanaag fiican iyo guul aynu ka gaarno kulanka naadiga Spurs aynu wajahayno. Macallinka naadiga City Pep Guardiola ayaa yiri dabcan aad bay u wanaagsan tahay, waqti badanna ma hayno aynu nafsadeenna wax badan uga sheekeyno, sababtoo ah buu yiri Pep Guardiola wax walbaahiba diiradda ayay hadda noo saaran yihiin. Pep Guardiola wuxuu yiri oo kale ma aanan cabin hal koob oo qamriya ama alkoholaha, mana aanan nasanin, xitaa cunno ma aana cunin. Dabcan intaas oo waxyaabood waxaa iseejiyay buu yiri kulamada nagu wajahan ee ka tirsan Champions League iyo Premier League oo ah kulamo aad u waaweyn. City ayaa iyadu 23-keedii kulanay ugu dambeeyay ee dhammaan tartamada ay ciyaartay 22-kamida way guuleysatay, taasoo ka dhigaysa in Premier League-na hadda ay loolan adag markaasi kula jirto City naadiga Anfield Road ku ciyaarta ee Liverpool. Manchester United ma maareyn karayso musiibada iyo mucjisadiisa gaarka ah ee Messi, xitaa haddii ay soo carbuntaan Maldini, Cannavaro, Stam iyo John Terry. Manchester United iyo Barcelona ayaa iyagu iswajihi doona kulanka lugtiisa koowaad is-aragga sideedda ee Champions League arbacada, welibana macallin Ole Gunnar Solskjaer waa la ogaa sidii wacdarada lahayd ee uu kaga soo gudbay naadiga Paris Saint-Germain. Macallinkan reer Norwich iyo weliba caawiyihiisa Pack Phelan ayaa iyagu kamnu sabtidii iska xaadiriyey kulankaasoo ahaa kulan Barcelona ay wajahaysay naadiga Atletico Madrid kana tirsanaa La Liga dalka Spain. Leo gool uu dhaliyey, Suarezna sidoo kale. Haddase ujeedadu waxay tahay weeraryahankii hore ee naadiga Newcastle United, aadna looga jeclaa Premier League, aadna sumcad iyo maamuus ugu leh halka, Alan Shearer ayaa rumaysan xiddiga reer Argentine inuu yahay sababta kaliya ee naadiga Barcelona geyn karta finalaha Champions League, isla markaana ka rajatiri karta Manchester United in loogu hamiyo inay u gudbi karto wareega markaasi afar dhamaadka ee Champions League. Dabcan wuxuu yiri Messi wuxuu u sahli karaa naadigiisa Barcelona in sida dhamaadka ay ka gudubto Barcelona una gudubto wareega afar dhamaadka ee Champions League. Dabcan ma ku qorayo aragtidayda ama qalbigayga oo dhan in Manchester United ay markaasi wacdarihii ay ku dhigtay Paris Saint-Germain mid lamida inay ku dhigi karto naadiga Barcelona, sababtoo ah waxaan ogahay in labadan kulan ee kulanka Old Trafford ka dhacaya ee lugta koowaad iyo kulanka ka dhacaya Camp Nou ee lugta labaad in wax walba hiba ay adag yihiin. Laakiin muhiimadda ugu weyn ee aan rabo inaan ka hadlo ayuri Alan Shearer waxay tahay Lionel Messi ayaa isagu waxa uu yahay ciyaaryahanka u sahlaya naadiga Barcelona inay u gudubto wareega afar dhamaadka ee Champions League. Weeraryahankii hore ee naadiga Newcastle United Alan Shearer isagoo la sii hadlayay majalada The Sun wuxuu yiri waxaan filayaa Messi in uu yahay kan samayn kara farqiga u dhexeeya Barcelona iyo Manchester United, waana sababta aan markaasi qalbiga ugu hayo in Barcelona aan doorbidayo inay u soo gudbi karto wareega afar dhamaadka ee Champions League.
United iyo macallin Ole Gunnar Solskjaer marka loo fiiriyo wajahitaankooda naadiga Barcelona waxay ka dhigan tahay buu yiri in ay culays badan wajahayso Manchester United sababtoo ah Manchester United bandhigeedii Paris ma ahan mid si sax ah u go'aamin kara in markaas ay dardarto oo ay dukum daakum ka dhigto Manchester naadiga Barcelona Messi ayaa isagu wuxuu sameynayaa bandhigii cajaaibtiisa leh maadaama uu sameynayo caawin gool iyo sidoo kale to dhalin uu u ciyaarayaan ku isku darsaday Soddon iyo sano jirkan ayaa isagu bandhigiisa hadda uu noqonaya mid soo kobcaya ka gadaal markii dad badan ay markaas hadal hayeen in ciyaarihanku da'diisu ay sii kordhayso isla markaana uu san ciyaarihanku waqti badan sameyn karin banooni hayn iyo baasid iyo dhalin gool oo markaas dadka qaar ay lahaayeen Messi uu duqoobaya Gudahan daawadayaal wararka ciyaaraha inta ayaan ku soo gabagabeynaya xagga farsamada waxa ay ahaayeen jidda mid la mid ah intan kulmi doono wararka ciyaaraha ee Brito sidaas iyo nabad gelyo